وزيركا وزارة مالية دا حكومة دا صوماليا بيحي إيمان عيقا أيام ما انتهور تغي كولان ودا جرعا أو في الهرقيسة أيكو يشان حلبان دا قولاح الشعب كي أقل كسرية بارلمان كجمهورية دا فدرال كا صوماليا وحانا أو كولان كا كهور آخرية آخرين تكوباد واربحين تا حساب حير سانداتكا لابكن سيدح إلا باطن يسيدو كلا آخرين تكوباد حير كا قوند دا ميسانية دا لابكن شان إلا باطن وزير بيحي أيها سي كوبان وغفا فاهيه حلبان دا isla markaana ka xog waramay miisaaniyadda 2025 iyo sidoo kale xisaab xirka ku talagalka miisaaniyadda dhanka kharashaadka ayaa guud ahaan waxa lagu qiyaasayaa wadar dhan 1.342 milyan oo macnaheedu tahay 1 bilyan iyo 342 milyan halka ay ka ahayd sanadkii 2024kii 1 bilyan 79 milyan oo keenaysa farqi ah 263 milyan oo muujinaysa iyaduna aynu yahay kororka miisaaniyadda dhanka kharashku inuu isna yahay 24% ama 24% kharashka joogtada ah ayaa qorsheysan sanadka 2020 ayaa ah qadar dhan 610 milyan halka mashruucyadu ka yihiin wadar dhan 700 milyan intaas kadib qaar ka mid ah xilimanada golaha shacabka ayaa su'aalo qusay mabaadiida guud warbixinta wax ka weydiiyay wasiirka maaliyadda maxaa diiday in loo wax umada Soomaaliyeed baale in system fiti laga soo daabaco warbixinta lagu daro hadaysan meeshaas aysan wax ku jirin ka waa su'aal ana wasiir adigoo maqsan xisaab xirka aad soo gudbiseen kuma cado ma detail gareysno lacagtii la isticmaalay ayadoo wadar ah un baa qoran detailiskii ma qorno sida projectiyada kale ta horana waa u codsanay markii miisaaniyada la soo gudbinayo projectiyada hala soo eelasan faahfaahiyo oo projectiga meesha uu ku laga fulinayo lacagta kaliyana loo soo qorin aan hore u dalbanay hadii miisaaniyada markii la soo dalbanayo ama la keenayo aan la cadeyn karin projectiga inuu fulayo in kale saa ku andacooteen hadda xisaab xirkii projectigan fulay oo aad soo xisaab xirteen waxaa la rabaa meelihii laga fulay in la soo cadeeyo warqadda nagu soo gudbiyay miisaaniyada waa tan baarlamaanka labadiisa aqal testaatadiisi iyo saxiixii gudoonka waa lama socdo xagow ka soo galay baarlamaanka sharciyan intaas su'aashii weyn ma ku taala testaatadii labada aqal saxiixii gudoonka baarlamaanka kuma yeelo xagee ugu naga soo galay sharciyan ugu dambeyn wasiir biixi ayaa ka falceliyay weydiimaha kaga yimid xilibanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya structureka xisaab xirka iyo hanaanka uu u dhisan yahay miisaaniyad xisaab xirku wuxuu ka dhashaa miisaaniyadda waa inuu reflect gareeyaa ama muujiyaa ama u sawir eekaada miisaaniyaddii la ansixiyay qaab dhismeedkeedii miisaaniyaddeeduna hadii jiraale 4 digit baynu approve gareynaa ay ku dhisan tahay xisaab xirka golaha loo soo gudbiyay sharcigu nafaraya inaan u soo gudbinaana waa inuu ka waafaqsan yahay saaxiib kay xildhibaan qalato auditor buu ahaan jiro shaqadii auditkayay wuxuu iska kay dhex geliyay shaqadii xisaab xirka hawlaha uu tilmaamay ee loo baahan yahay runtii waana laga rabaa waanana la weydiiyaa waana shaqada auditku runtii uu qabto warbixintiisu ay muujiso lacagaha mid waliba madaxa ay gasho iyo faahfaahinteeda waana laga dalban karaa haddii faahfaahin dheeraada loo baahdo auditorka laakiin ta aanu soo gudbinna waxay waafaqsan tahay miisaaniyadda la ansixiyey iyo muuqaalkeeda iyo haykalkeeda guud waxaa kaloo laga hadlay mashaariic iyo arrimaha kale kama muuqdaan iyadana waxaan kaga jawaabayaa miisaaniyaddeennu miisaaniyadaha siyaabo kala duwan baa dunidu u diyaarisaa oo dalalku modelis bay kala leeyihin miisaaniyaddeennu waa code based koodhar bay ku dhisan tahay koodharkaasi waxay u kala qaybsamaan madaxyo kala duwan agab iyo adeeg mushaharaad waxyaala saasa koodharkaas program kuma dhisna miisaaniyaddeennu Abdulqaadir Maxamed CBA